kale daawadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn hadda kusoo biir waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka aynu gudagalnay ee barnaamijkeena sheekada ugu horeysa ee caawa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqii RSF ay ka geysatay magaalada Al-Fashir ee dalkaasi Suudaan oo ka warantay sida xaaladdu ay ahayd marka xasuuqa ay RSF geysanaysay waa hooyo ku weyday dhammaanba xubnaha qoyskeeda oo iyaduna si dirqi ah ay kaga baxsatay gabadfalada ay maleeshiyaadka RSF ka geysatay magaalada kuwani waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee taariikhda Suudaan. Xayaat Yacquub Xuseen oo ah hooyo reer Darfur ah kuna jirta da'da sodomiyada ayaa u sheegtay majalada The Times ee Ingiriiska sida ay caruurteeda ula carartay iyadoo dhex maraysa meydada si ay uga baxsato dhimashada kadib markii Al-Fashir ay gacanta u gashay ciidanka RSF muddo 18 bilood ahna go'doon ay sababay kumanaan dhimasho iyo macluul daran oo ay ku jirtay magaalada la wareegistoodii kadibna ay xasuuqyo arxan darro ah u geysteen dadkii magaalada Al-Fashir. Jidka waxaa yaalay meydad, qofkii istaagana waa la garaacayay, qofkii dhacana waa la dilayay tira Xayaat Yacquub oo hadda ku sugan xira ay ku badbaadeen oo ku taala magaalada Tawiila ee galbeedka magaalada Al-Fashir. sida uu sheegay wargeyska The Times Xayaat waxaa qasab ku noqotay inay ka tagto meydka wiilkeedii dhalinyarada ahaa oo ku dhintay duqeyn iyadoo aan garanaynin halka uu ku dambeeyay saygeeda oo RSF ay la kaxaysteen rag kale ama xaaladda dariskeeda oo aan ka bixi karin magaalada. warbixino qaramada midoobay ka yimid ayaa xaqiijiyay in wixii ka dhacay Al-Fashir ay xusuusinayaan argagixisadii xasuuqii Darfur ee dhacay in ka badan 20 sano ka hor kadib markii ciidanka Suudaan ay ka baxeen magaalada. RSF ayaa si buuxda waxay ula wareegeen gacan ku haynta maamulka magaalada Al-Fashir iyagoo horeyna u saaray go'doon adag oo ka joojiyay raashinka iyo dawooyinka taasi oo keentay faafitaanka macluul daran sida lagu sheegay wargeyska warbixintiisa. sawirro lagu qaaday dayax-gacmeedka ayaa muujinaya cadeymo dilal ballaaran ah halka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay in ay ku dhawaad 460 qof lagu dilay xasuuq ka dhacay isbitaalka umulisada ee Sacuudiga kadib markii la weeraray isbitaalka. madaxa ururka caalamiga ah ee samata bixinta IRC David Malibard ayaa ka digay in tirada yar ee dadka sida nabadda uga haray xerada Tawiila ay tahay digniin ay dunida u baahan tahay inay maqasho isagoo uu ku tilmaamay waxa dhacaya qayb cusub oo argagax leh oo ka socda gobolka Darfur ee Suudaan. Xayaat Yacquub oo imaanshiyaha xiradani kadib dhawaan karisay cuntadii kooleed ee ugu horeysay muddo bilo ah ayaa tiri waxaan rabnaa badbaado caruurteena iyadoo maanta daryeelaysa caruurta agoonta ah ee waalidkooda lagu laayay duqeymaha iyo xasuuqa magaalada Al-Fashir. fadhigii degdega ahaa ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay iskaduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee qaramada midoobay Tom Fletcher ayaa si adag u dhaleeceeyay aamusnaanta beesha caalamka isagoo yiri qayladooda ma maqalno balse argagaxu wuu sii socdaa dumarka iyo gabdhahana waa la kufsanayaa dadkana waa la dildilayaa oo waa la laynayaa iyadoo aan cidna lala xisaabtamin ama cidna aysan la xisaabtaminin geysanaya falalka markii Al-Fashir ay gacanta u gashay maleeshiyaadka RSF oo hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqalo Xamati kaasi oo dhistay maamul u gaar ah Suudaan waxay si dhab ah u noqotay dal laba qaybood oo kala jabay ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya magaalada Khartoum iyo bariga dalka halka maleeshiyaadka RSF-na ay wadaan xasuuqyo dib u xusuusinaya nabaradii xasuuqa Darfur ee ka dhacay 20 sano ka hor. geesta kalena wargeyska The Times waxa uu soo xigtay badbaado hore oo ka mid ahayd dadkii ka badbaaday xasuuqyada Darfur oo lagu magacaabo Imtithal Mahmoud oo haatan degan gudaha Mareykanka iyadoo tiri waxaan ka dhex aqoonsaday walaashay Nabiha muuqaalada ee lagu faafiyay bogagga RSF. waad arkaysaa meydkeeda oo dhulka yaala waxaadna maqlaysaa askari ka tirsan RSF oo leh kac haddii aadan dhiman ayay u sheegtay wakaalada wararka AFP iyadoo uu tiri waxay ku cayaarayeen meydkeeda taasina waa jirdil kale oo xanuun badan qoysas badan oo nool ayaa weli waxay ku goodoosan yihiin magaalada Al-Fashir mana naqaano yaa nool yaasa dhintay. waa tahay markana aynu u gudubno sheekada labaad waxaa la ogaaday in Xisbullah ay xoojinayso awoodaheeda hubka ciidanka iyo kuwa difaaca
wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka ka soo baxay ayaa soo xigtay ilo sirdoon oo sheegaya in Xisbullah Lubnaan ay bilowday dib u dhiska awoodaheeda iyo sidoo kale kaydinta hubkeeda iyadoo tallaabadaasina lagu tilmaamay mid caqabad ku ah heshiiska xabad joojinta ee Israel lala gaaray bishii November ee sanadkii 2024 isla markaana kordhin karta halis dagaal oo cusub oo lala galo mar kale Israel. sirdoonka ayaa tilmaamay in Xisbullah ay dib u buuxinayso kaydkeeda gantaalada madaafiicda iyo hubka lidka taangiyada iyadoo qaar ka mid ah hubkaasina kasoo gelinaysa dekedaha iyo wadooyinka lagu soo tahriibiyo hubka ee Suuriya. ila kale ayaa u sheegay wargeyska in Xisbullah ay sidoo kale si iskeeda u samaysanayso hub cusub oo gacanteeda ay ku farsameynayso. wargeysku waxa uu sheegay in Israel ay kasii luminayso dulqaadka ay u lahayd dhaqdhaqaaqyada Xisbullah kaasi oo kordhin karta suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa xadka Lubnaan. iyadoo warbaahinta Israel ay jimcihii sheegtay in Israel ay ka fakarayso kordhinta weeraradeeda militari ee Lubnaan ku wajahan isla markaana sabab uga dhigaysa dadaalada Xisbullah ee lagu xoojinayo awoodeeda oo ay wado kooxda Xisbullah. waxaa intaasi lagu daray in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qabtay kulan amni oo gaar ah Khamiistii si looga wada doodo xaaladdan Lubnaan ka soo cusbanaatay iyadoo la sheegay in Xisbullah ay isku dayayso hagaajinta dib u dhiska awoodeeda ciidan weerarka iyo difaaca. sargaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay guddidaasi in Xisbullah ay si qayb ahaan ugu guuleysatay inay dib u dhisato qaab dhismeedkeeda military taasi oo ku tilmaamay jebinta tooska ah ee heshiiska amniga ee Lubnaan. ila kale oo Israa'iiliin ah ayaa sheegay in Xisbullah ay bilooyinkii ugu dambeeyay kasoo tahriibisay Suuriya ilaa Lubnaan boqolaal gantaal oo kuwa ridada gaaban ah isla markaana ay dib u dhisayso hoggaankeeda. ra'iisul wasaaraha ee Lubnaan Nawaaf Salam ayaa sheegay in aysan jirin wax ka noqosho ah oo ku saabsan in hubka lagu soo koobo gacanta dowladda isagoo carabka ku adkeeyay in tallaabooyin dhab ah la qaadayo oo wadadii ay ku sii socoto. Salam waxa intaasi ku daray waxaan u adeegsanaynaa dhammaan awoodeena si aan u joojino gardarrada Israel waxaan u maraynaa guddi kormeer caalami ah si aan u xakamayno xadgudubyada Israel. xaaladani ayaa imaanaysa iyadoo xiisada ay toddobaadyadii u dambeeyay kor u kacday Israa'iilna ay kordhisay duqeymaha ay ku hayso koonfurta dhulka Lubnaan inkastoo ay weli ku jirto xabad joojin la gaaray dhammaadkii sanadkii tagay ee 2024 heshiiskaasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen Mareykanka iyo Faransiiska ayaa dhigaya in Xisbullah ay ka baxdo dhulka koonfurta webiga Litani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Israel isla markaana ay burburiso dhismaheeda military halkaasina ay dhismaha military ay halkaasi ku lahayd halka Israa'iilna laga rabay inay ka baxdo meelihii ay dagaalka ku qabsatay balse waxay weli ku sugan tahay 5 buurood oo istiraatiiji ah oo koonfurta dalka Lubnaan ah taasi oo ka dhigan inaysan u hoggaansamin heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray sanadkii 2024 dowladda Lubnaan iyadoo cadaadis uga imaanayo Mareykanka ayaa waxay go'aansatay bishii Agoosto in Xisbullah laga dhigo mid aan haysan hub iyo sidoo kale awood ciidan. ciidanka Lubnaan ayaa dejiyay qorshe shawji ah oo lagu ururinayo hubka tallaabadaasi oo Xisbullah ay si adag u diiday. waa xagaag daawadayaal waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan qorshaha mar kale dib loogu bilaabayo wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan u dhaxeeyay arrinka yaab kale se waxa uu yahay markan Shiinaha iyo Ruushka oo door dhexdhexaadnimo ah qaadanaya sida wax u socdaan waan idin soo gudbin doonaa balse marka hore qadar xayisiina. dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shariicada islaamka qaybaheeda kala duwan waxa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibn Abbas uu soo kordhiyay qayb cusub oo online ah waxaana kamid ah culuumta shariicada oo ilaa 6 qaybood barashada af Soomaaliga iyo Carabiga Quraanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba ka sixidda carabka ruuxa dhigtay hadda koor higaada Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah iyo culuumta kale ee Quraanka haddii aad degan tahay magaalada Nairobi macadku waxa uu diyaar idin leeyahay macallimiin guriga kuugu iman karta faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda. soo dhawaada mar kale daawadayaal wali waxaa daawanaysaan barnaamijka gaarka ah habeennimadan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTubeka, Twitterka iyo waliba Telegramka. warbixino qoraalaha faalooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan oo ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. waa xagaag markan aynu u talaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka.
in mar kale dib loo ambaqaado wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka ee Tehran ayaa rajo laga qabaa kadib markii qorshe hoose oo ay wadaan dowlado waaweyn iyo sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed oo reer galbeed iyo Mareykan ah ay dib u bilaabeen wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo ku saabsan sidii looga fogaan lahaa dagaal cusub oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. sida ay sheegeen helo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah oo xogaal u ah faahfaahinta shirar gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin ayaa socda si loo gaaro heshiis iyo isfaham oo la xiriira xakameynta iyo ka hortagga barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. wadahadalada qaar ayaa taabanaya doorka koox ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka ee hadda talada haya oo taageersan wadahadal iyo tanaasul. ilwareedku waxay sheegeen in sargaal sare oo aqalka cad ah oo la rumaysan yahay inuu yahay wakiilka madaxweynaha Mareykanka ee bariga dhexe Stephen Witkoff oo xiriir la sameeyay Iiraaniyiinta iyadoo loo sii marayo isku xiriyaal Ruush iyo Jarmal ah. diblomaasiyiinta qaar gaar ahaan kuwa ku sugan safaaradda Yurub ee Ammaan iyo Qaahira ayaa qaba aragti ah in Ruushka iyo Shiinaha ay wadaan xiriir daba joog ah oo ay la leeyihiin Mareykanka iyagoo doonaya heshiis siyaasadeed ama mid ballaaran oo laga fogaado iska horimaad militari oo dhaca. arrintaasi oo la rumaysan yahay inuu si gaar ah u doonayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. ujeedada xiriirka Ruushka iyo Shiinaha waa in Washington lagu cadaadiyo inay ka hortagto kororka codadka xukuumadda midigta fog Israa'iil ee ku baaqaya dagaal cusub in lala galo Iiraan. waxaa la rumaysan yahay in dhinaca Mareykanka uu si togan uga jawaabayo xiriiradaasi isagoo raadinaya heshiis, waxaana qayb weyn oo ka mid ah wadahadalada Witkoff iyo gacanyihiisa lala wadaagaya madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance kaasi oo haatan noqday shaqsi muhiim ah oo qayb ka ah xisaabinta wadahadalada fog ee u dhexeeya Washington iyo Tehran. si kastaba ha noqotee iyadoo Ruushku uu cadaadis saarayo Iiraan si ay u ogolaato isafgarad, Shiinuhuna waxa uu ku riixayaa dhinaca diblomaasiyadda, waxaana la sheegay in labada dhinacba ay isku dayayaan in laga fogaado kor u kaca xiisadaha militari ee gobolka. ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah ayaa tilmaamay in maamulka Mareykanka uu muujinayo niyad wanaag si looga fogaado dagaal cusub oo la galo, isagoo raadinaya heshiis cadaalad ah oo lagu xaqiijinayo mowqifka Washington ah in Iiraan aysan noqon doonin quwad haysata hubka nukliyeerka. xiriiradaasi waa qayb ahaan waxaa ku lug leh Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in la xakameeyo fikradaha midigta fog ee Israa'iil oo ku baaqaya dagaal cusub oo lala galo Iiraan. caqabadaha ugu waaweyn ama caqabada ugu weyn ee weli taagan ee dhinaca Iiraan ayaa ah in si cad ay u diidan tahay in barnaamijkooda gantaalada lagu soo daro miiska wadaxaajoodada ee wadahadalka, iyagoo sheegaya in gantaaladoodu ay yihiin hub difaac ah oo xariiq cas u ah